warsaxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa lagu yiri wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha guddida qabanqaabada aaska qaran ee loo sameynayo Allaha u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsabe Hadraawi oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Wasiirka ayaa shaaciyay goor dhaweyd in la aasi doono marxuumka berri salaadda casar, aaskuna uu noqon doono xabaalaha baqiic ee magaalada Hargeysa. Haddaba warbaahinta ayaa si khaldan oo been abuura u turjuntay hadalkii wasiirka, ayaa lagu yidhi qoraalka, iyagoo ka dhigay inuu ogolaaday inay aaska ka soo qayb geli doonaan madaxda Soomaaliya. Warkaasi waa mid aan sal iyo raad toona lahayn, ayaa warqadda lagu sheegay qoraalkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sheegay oo keliya haddii cid ka soo codsato ay markaasi ay ka jawaabayaan, balse aanay jirin warka ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliland. Waxaana bulshada Jamhuuriyadda Soomaaliland u caddaynaynaa in warkaasi yahay mid been abuur cada oo aan sal iyo raad toona lahayn. Ciddii faafisay been abuurkaasi waa lagula xisaabtami doonaa, ayaa qoraalka lagu sheegay. Waxaanan uga digaynaa saxaafadda madaxa bannaan inaanay siyaasadayn aaska qaran ee loo sameynayo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, Telefishinka Bulsho, Hargeysa. Salaam aleykum. Salaam aleykum. Waxaan jecelnahay wada jirkeena qoys ahaaneed, ha ogolaanay internet daciifa waqtigeena fiican idin kaga ciyaaro. Dalba internetka fiberka ah mid xawaare badan, isku halayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xubnaato. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso,